بسم الله. waxaa maanta booqasho rasmi ah noogu yimid magaalada Muqdisho xogeyaha guud ee ururka IGAD Dr. Wakena Gebiyo iyo wafdi culus oo hoggaaminayo ka tirsan waaxyaha dhan ee ka kooban yahay ururka IGAD. sidaad la socotaanba xogeyaha waa cusub yahay, muddo 3 bilood ayuu hadda hay jagada. marka booqashada ugu horreysay isagoo ah xogeye ayuu ku yimid magaalada Muqdisho. maantana airborka waxuu kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna wuxuu la qaatay kulanka ugu horreeyey oo ugu tegey islaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre, kala wada hadlay xiriirka u dhexeeya ururka iyo dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay aasaasiyaashii ururka IGAD. sidaas daraaddeed maanta wuxuu ugu yimid xogeyaha inuu horta soo salaamo, kadibna uu kala hadlo sidii wada shaqayn xoog leh looga yeelan lahaa ururka IGAD iyo dowladda Soomaaliya. ururka IGAD waa urur goboleed ay ku beysan yihiin 7 deeloodeed oo Afrika barigeeda ah. wax badan wuxuu ka qabtaa Soomaaliya iyo wadamada dariskaaba. xafiis ayuu halkan ku leeyahay, wuxuu leeyahay argagaara. marka sidii waxaan ka wada hadalnay sidii looga faa'iideysan lahaa ururkaas waxyaalaha uu sameeyo iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo ururkaba ay wada shaqayn dhow ay u yeelan lahaayeen.